maamulka gobolka mudug ee dowlad-goboleedka Puntland ayaa soo saaray amarro ku socota dhammaan shaqaalaha ajaanibiga ah ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi qaybta ay maamusho dowlad-goboleedka Puntland. Warkan qoraalka oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland, Cabdiraliif Muuse Nuur, ayaa lagu amray dhammaan mas'uuliyiinta xarumaha gobolka, ganacsatada, caafimaadka, waxbarashada, madaxda la'aanta socdaalka ee gobolka mudug, isuduwaha shaqaalaha gobolka mudug, in muddo loo qabtay diiwaangelinta shaqaalahooda ajaanibiga ah ee ka shaqeeya xarumahooda ay u hoggaansamaan, ama tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono dibna loogu celin doono waddamadooda ay markii horeba ay ka yimaadeen, ayaa lagu yiri. Dhammaan madaxda xarumaha la soo xusay ayaa lagu wargeliyey in shaqaalaha ajaanibta ah ee ka shaqeeya ay isku soo diiwaangeliyeen xafiiska wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad-goboleedka Puntland ee gobolka mudug. Ugu dambeyn, 30 Diseembar sanada 2020, ciddii aanan isku soo diiwaangelinna sharciga la marsiin doono. Iyadoo la xaqiijinayo hoggaansanaanta sharciga, ajaanibta gobolka mudug ee ka howlgasha, lana fulinayo siyaasadda dowladda ee ku wajahan hirgelinta shuruudaha dalka ajaanibta ee gobolka ka shaqeeya, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, xarumaha caafimaadka, waxbarashada gaarka loo leeyahay, iyo shirkadaha dhismaha inay shaqaalaha ajaanibta ee ka shaqeeya ay isku soo diiwaangeliyaan xafiiska wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka mudug, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay maamulka gobolka mudug qaybta dowlad-goboleedka Puntland. Maxamuud Aad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.